warsaxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani loo magacaabay mudane cabdirasaaq khaliif axmed. Haddaba warsaxaafadeedkana nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa u dhignaa sida tan ku socota. Mudane cabdirasaaq khaliif axmed, mudane abubakar xuseen meecaad shiine, hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani oo guddida fulinta ee xisbigaasi, og dhammaanba guddoomiyeyaasha gobollada dalka ee xisbiga mucaaradka ee wadani, og dhammaanba laamaha dalka dabadiisa, og hogaamiyaha xisbiga, og guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga jeedo xil magacaabis. Markaan arkay qodobka soddonaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani, markaan tixgeliyey in xisbigu baahi weyn u qabo dardargelinta muddada shirweynaha ka horreysa, markaan ku qancay awooddiisa iyo kartidiisa shaqo, waxaan laga bilaabo taariikhda maanta oo ku asteysan 9 bisha Abriil sanadka 2018 u magacaabay mudane cabdirasaaq khaliif axmed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani muddada shirweynaha ka horreysa. Mudane abubakar xuseen mucaad shiine oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore, waxaanu ahaan doonaa xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Warsaxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro cabdisamed cali axmed star tv hargeysa.